دقينت اللاس عانو وإسر تلتريد ياه إيوه حسوق عانو أبيه إلي سينبا وحجراء عالم كو إمكال وكسو دمان تلبا مع جامعة عربتا مع وحيو لمدقال كالي جوجلو إحتاي توبيا كسور تجدي ومكو آن عاركي كارين ما ملكان لبضا عسكري ملايدون صوبال لان يعباتنا عاني لكن أنو صوبال لان ماركو إمكترتي واتا ديكلا يا عضي بيلي هي أولا بيلا يسكون دري مرايكم كو وصو انصار مركز عالم كادنسو ايتوبيا ولو بوت دغال كاتشو تشي عبد الرحمن ريا واكنو يري عسكري كان ميشا جوغانا او ديدي با ليرو با يمر ايغو لكن او دراي قلوينتي ان عينبا جوغي سلاادينتا هاي هاد لو اين بو دراي عبد الرساق خليفنا و او تغي عبد الرحمن هو تغي و هو كدبا تغي اسنا البالكي خرتي غدوبي حسبغا ودرين بركا حالك هلكا كو مريا اي مكان ka waraysan mooyada xuduudi halka dheereed ee noo dhaxay ilaa wajalay la hawd guntii ciidamadii lugu bilisha lugu ba aksar ku soo lugu biliska lugu soo buuxiyo xuduudda tooyin shidku waa xiray baarta galabta waa la kala xiray sidadka wajalay iyo wax la yiri inta dadkii labada daamood isaga talaabayay xad ku dhaxmaray goor hore carraba baa la yiri xagga wixii dambo habeen la soo marmaye marka way yeelan kartaa way yeelanaysaa waxa la u yeelanaysaa waxa weeyaan daacraawad ba meesha ay maraysaa wax allaah wuxuu qabtay inuu isku jeediyo oo uu hoos u shaqeysto oo uu miskiin uu ka qaado balood uu ka qaado iyo cabuurin dadka arjuuqda inay yaro ruwaad sameeyay iyo gabaybid sameeyay iyo xilid iyo cabuurin iyo waxan baa iyo keliga loola buu yahay wax allaah wuxuu kana qabtay dawladdu hore markaad u qiyaasto kana asagu ma damcay inuu baawar ku uu asagu isku keligii wax walba aniga ah kula sheecana cid uu wax ka maqlo iyo cid uu wax ka qaato kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal halkani waa shabakada Hadhow Wanaag News waxaa hadda khadka telefoonka igu jira qoraa Cabdiraxmaan Jaamac Axmed oo loo garanayo Cabdi Shootali oo ah qoraa u dhuunta loola arrimaha Geeska Afrika gaar ahaan arrimaha Soomaaliland oo ku sugan dalka Ingiriiska waxaan ka wareysan doonaa xaaladda ugu dambeeyay colaad la saanood iyo musabbiixe oo la sheegay inuu ku qancsiiray inuu ka qayb galo kulan ku saabsan xaaladda la saanood oo ka dhacay Addis Ababa yidda wakiilka oo ah ee kulankaasi u dirtay sidoo kale waxaan qoraaga weydiiyay su'aal ku saabsan safarka hoggaanka xisbiga dani ku tagay Itoobiya iyo sidoo kale socdaalka gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabsa Khalif Axmed oo ku jooga dalka Itoobiya balse ugu horeyna qoraaga ku soo dhaweeyo shabakada Hadhow Wanaag News waan ku dhawaada wada salaam iyo dhammaantiinba shaqaalaha iyo mulkiilaha iyo xaasaskiinaba waan dhowahay waan u caafimaad qabnaa idin kara sidaas leeg baan idin rajaynayaa waan dhowahay taageerayaasha musabbiixee la dhan maanta waxa uu qorsheysnaa inay sameeyaan mudaharaad ay kaga cabanayaan lacagta ingiriisku siin jiray ciidamada Soomaaliland oo joojiyay mudaharaadkaas ma dhacay maanta may ma dhicin kulanka war qabo ma dhicin marka waxa la yiri dad baa la xiray oo dadkii waan maanta ku mashquul ahaa in saddexdiina waan soo deynay in aan hogayaa oo la yiraahdo in aan Sharma ka la yiraahdo in la yiraahdo Jiilaan iyo in hogayaa xisbi ah oo la yiraahdo asna Cabdi Axiis dad mareed marka arimihiin waa ku guuleysanay waa loo soo daayo laftaydu lagu qaanu galay ninkaan ugu yeero daba dhaqe malaaydu daba galay waxba tiraahan oo turkiga jooga marka maanta cadaabta ka waraabina laakiin waanu hakinay mudaharaadka yaa xireen nimada sam waxa loo xiray nimada waxa loo xiray baa la leeyahay facebook ay wax ku qoreen ay leeyihiin anagu dagaalka laas caarood kuma jirno hadaanu nahay reerka garxajiska odayaashayadan raacsanahay cidda doonaysaan doonta oo cidda dagaal gelinaysaan geliya dagaalka laasaanood siyaabo kala duwan bay Cabdi Shootale ugu hadashay beesha caalamku maadaama qoraatay maxaad kala socotaa arrimahaas wallahi waa kala socdaayo horta waxaa hadlay qolooyinka aad kaaga bilaabay security consulku way hadleen waxay yiraahdeen dagaalka waa in degdeg loo joojiyaa xabada halkeeda la dhigaa mar laba ka waan ciidamada laga qaaday Soomaaliland ciidamadeeda kala baxdaa dabatara wixii humanitarian ee la bixinayo caawimo ama taageero la bixiyaa dagaalkaasi waa dagaal xun erayada ay isticmaaleen waxa kamid ah duqeynta the bombing of Las Anod sidoo kale intentionally
killing of genocide oo macnaheedu yahay marka Soomaali ku soo dhaweeyno duqeynta laas aano waa isir treat ya iyo xasuuq aan loo aabay ilsinaba waxa jira caalamka imka uu ka soo dhamaan tiba maca jaamacadda Carabta maca wixii dhamaad dagaalka la joojiyay xitaa Itoobiya ka soo horjeedtay oo imko aan arki karin maamulkan labada askari malaaydu Soomaaliland iyo waxba tiraahane laakin anuu Soomaaliland ma arko imka jirtee waa taa de kala yaacday meelihii oo dhab la isku diray marka caalamku imka meel buu ka taagan yahay oo Soomaaliland bay odhan jireen waxay dhahaan maamulka iska isku carabaaday bay imka ilaahan qaramada midoobay waxay sheegeen in baaris ay ku sameyn doonaan dagaalka laas aanood ee sababay barakaca dhimashada iyo dhaawaca iyo masiibooyinka faraha badan ee halkaasii ka dhacay marka taasi maxaa loo fasiran karaa baarista lagu sameeyo hooyaan already horta xaqiiqda waa hayaano dadkan ayaa inaga waxa aan ku hadlaynaa ayaa ka badla xaqiiqda ay hayaano wasiirrada wax leh safiiradooda imka ka xamar joogay ka kiniya joogay ka ardaysayo joogay hadii aad ma wada hadlaan waray madaxweyne boqol jeer bay madaxweyne kaga baxeen waxa loo fasiran karaa in la geeyo jaamacad maxkamadda heeg marka baaritaankaas soo baxay dadkii la laayay iyo sababaha loo laayay marka soo baxaan uu gacan ku dhiglo horan waa ku soo saaray 10 qof oo asaga iyo labadiisa inan iyo dabal dhaqe ee kan milayska haysta iyo khadar laangare iyo qaar kale aduun dad ilaa 10 waa ku yiri maxkamadda heeg baa loo diyaar garaynayaa waa dambiilayaal gacan ku dhiglayaala marka waxa weeye waxa loo fasilan karaa ama ay tahay baa anigu sida aragtideeda inay maxkamadda heeg loo diyaar garayn karo laakiin stabis baa ka horta dagaalkan iyo in la joojiyo waxyaabo ay kaas marka dagaalka ay sida loo joojiyo waa lalamaad ee imka Mareykanka wuxuu soo xil saaray marka caalamka ka hadlayso Itoobiya wuxuu horta dagaalka joojiyo Cabdiraxmaan Xirriye waa kan uu yaray askariga meesha joogaana uu diiday baa la yiri ma imanayo wuxuu yiri laakiin wuxuu u diray qoloyinkii aynaba joogay ee salaadinta ahay ee hadda waa in buu diray Cabdirasaaq Khaliifna wuu u tagay Cabdiraxmaan Xirri wuu tagay wuxuu ka daba tagay isna halkii xirta gudoomiyihii xisbiga wadanin marka xaalku halkaas ku marayaa imka laakiin wixii ka dambeeyay horta sidii dagaalkan loo joojin lahaa ee la isugu afsaran lahaa dagaal joojin baa arday sababo loogu yeeray taa Mareykanka iyo EUDA wadankan Ingiriiska ka dambeeya Itoobiya la yiri loo xil saaray arintaa wixii ka dambeeyay talaabooyinka caalamku u qaadaya sida aan filayo Cabdishatilo imika waxaad sheegtay inay salaadiinta oo kale uu Muuse diray oo isagu diiday marka salaadiintu haddii la yiraahdo ciidamada qaada ma ka dhaadhicin karaan Muuse biixin uu ciidamadiisa ka soo saaro deegaanka Sool waa la isku haysto meesha ka taagan waxa weeye horta caalamku garanayaa 200 heshiis ay la galeen in aanu waxba ka fulin marka horena oo ka yiraaho wuxuu saxeexaan aan jirin waxa meesha taagan waxa weeye uu diray laakiin ma yeelayaan waxaan qabaa ma yeelayo anuu baa tayda soconaysa weeye anuu baa wax garanaya anuu baa wax ka aqaano waxan cid kale oo cunto u fadhiisanayaa ma jirto marka haduu arko daa inay ku jiq tahay oo in meesha dhaafa iyo ay noqoto waa laga yaabaa inuu jiraa baad ku sii yaraa dayda laakiin aragtidaana anigu ku arko mid wax ka yeelaya ma ay hor ugu yeeli lahaa Soomaaliland oo dhan baa la hadashay madaxweynadoodii dhigu waa kii ka kacay ganacsata la hadashay waa kii ka yiri ka kac waa kii yiri haddana culimadii ka kac ganacsata dambe haddana waa kii oo horboodaya kan madaxa cadeena ilaa waxba la talay inab aadan baradha iyo ina baarjeexa iyo duurka iyo waa kii haddana yiri waxba maalintii la yidhaahay mudaharaad baan sameynayna bal mudaharaad la jabiyo la joojiyo waa kii cid walba diiday waa labada gudoomiye oo diiday inkasta aanu saleebaan kan guurtida haystaa aanu raali ka ahayn asagu iyo munaafaqad hoosta uu kala socday haddana markii loo tagay waa kii yidhi anigu waxba idin ma hayo Cabdirasaaq Khaliifna waa kii diiday marka anigu ma qabo inuu wax ka yeelayo salaadiinta iyo madax dhaqmadada iyo waxa isugu tagay gowdhe inay been kaga yimaadaan oo ilaahay waxa ka laakiin taasina asagu ma u sii daranto way ku sii xumaanaysaa biyanaymka baa wadanadeena ugu dhowdhow kamid ahayd ee xagga saaxiibada hadii laga hadlayo iyo ingiriiska labadiina aad bay u kala fog yihiin Itoobiya tamkii socona shalay toole oo saxaafadda soo saaray dawladda ismaamulka Soomaalida Itoobiya ay ku sheegeen Soomaaliland inay tahay maamul goboleed isla markaana waxay meesha ka saareen inay ciidamadeedu aanay ku jirin dadka ka dagaalamaya laas aanood taasi maxaa loo fasirin karaa maadaama xiriirkii halka midmadow soo galay ka dhixiyay killerka iyo Soomaaliland taas samayn ma ku yeelan karaysaa heshiiska ay waddo dowladda federaalka Itoobiya? Haa, way ku yeelanaysaa. Been baa laga sheegay markii horena waa kii dhaafay inuu ayaga kala hadlaabo ayay u dhahaan baa maxay caynka laba jeer buu eedeeyay. Markii ugu horeysay qoloyinka ay ku shirayeen halka jigjiga waa kii yiri anaga kan oo ku shiraya.
أي بينين مرلبات كي هذا هو كي إذا ما كسوت الله حقا صوت كي حقا إن تكون رسالة مويا حدودي هل كان دايريت إيه نور حسي لا وش علي لا هاو كنت في إذا ما دي اللي يبليس كلو با أكثر كسو اللي يبليس كلو سو لو سو بعيا حدود التوين شد كي واحد ليه بارت قلب طوال كلا حدود شدت كه وش علي يو حلي تا تكي لو ده دامود سكت اللعبة هي الحين كنا حمر هي كورها راح رهبة بالي نروح حق نروح حد ما هبل الصومر ما هي بركة ويلان كرتا ويلان سار وحر ويلان سار وحويان يعني هود ما ماشي مرة سار أيه كيو بيك الشيء كيل كشنات وكاش سكي بركة كيل كشنات كاسنا وكاسنا تسو سار بالكل وحلا لو كاس عري وشيء يا وابين وسع هذا ود وسوي كورس سنة يوم نكنا مية قانو واحد دمي وحاسود دمودي يا وكسو كورس سنة taa oo sheegay waxaan anigu aaydsaday taa kaliya salaad sheegay baadhaba cid kale oo deer heer iska tagaa oo jir karaan laakiin ciidan la yubriis oo kaliya salaad ka socda oo hubkoodiyo dabadahoodiyo waxoodi wata iyo qoryahoodi wata iyo saadkoodi ba xuduudda ka talaabaya la saarood soo galaaya ay rumacquul weey waxa la qaadan karin laakiin dawa beenta dadka lagu maaweelinaa mid kale ciidamada la soo sawira oo Ethiopia ka yimi meesha haysata waa tii hadii loo oran lahaa ogaadeen baa wasiinaya meesha haysata waa ciidamada federaalku ma geyn karaan ciidamada halka maraayo hubkaasi taa deen ciidamada federaalku waa waxaan soconay waa beenta dadka lagu maamulay shicibka lagu maalaayo marka waa cadaawad si korodhay iyo beenti uu dadku maamulin jiray ina ka laa abdo xukuumada musabbihi waxay dad dhalinyaro badan isku soo urursay magaalada kuwaan ee Soomaaliland maalmihii u dambeeyay kuwaas oo ka dhaxshitay wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka taas maxay macna sameeyneysa ama maxay ka dhigantaa waa weeyaan waa wax macnaa bin aadamku waa arkaa laakiin uu asaga nafis ka dhiganaayo inta waa la raacsan yahay oo dad bay dambal dhigaya laakiin waa digasho caynka u taala meel li ku qubtay oo xin jirayaan oo nafbax iyo baba yahay adeegda waa weeyaan waa waxyaabo qeexsoodo imka habla tagay Amnesty International oo wariyeyal ku tagay in la yiraahdo shaali iyo gabadh kale la yiraahdo Julie Brian wariyeyal bay ku tageen waxay yiraahdeen adduunyada inta leeg intii aan soo arkaynay inta saal u xiri 300 sanadood ba Amnesty International iyo ku shaqeynayay Human Rights-ka sa ila 54 wadan baan tagay weli maan arag masajid ama seen go kale yiraahdeen halka waa masjidka yuhuuddu wax ku caabudo iyo masjidka islaamka tambalka yuhuudda kuwa meelaha islaamta la dhigo dadka islaamta caabuda halka dhigaan marka magaalooyinka oo dhan iyo dadka oo dhan la bamgareeyo halka nafta lagu la xaarido bay tiro dadku ku baxsadaan aan duqeynta ka mamnuucaan xitaa dalkii labaad iyo dagaalkii koowaad adduunkii kii labaad mid aan la bamgareyn baana community masjid gudii hor yaalo oo qoobiyo ku soo dhacay oo lulka ku jiro dhaqtarada dadku ku baxsan lahaayeen dhaawac tiray haddii dadka caynkaas waxa lagu sameeyay baa loo dabaal degayna haddana oo leenahay ciidanka Soomaa halka ay booliska dhexe marka waa digasho caynka u taala horaanse 100 jeer oo hore u ninkan dalkan iyo dadkan uma imanin inuu qabtay inuu ka shaqeystaa buu yimid asagay dal ugu jirtaa waa waqtiga ugu soo dheeraanaya iyo tuugmada iyo xoolo umadu qaadanay haddii dib ugu noqono madaxweynayaashii hore Cabdiraxmaan Axmed Cali ilaa uu naxariistay ninkii sanadii 7 bilood ku xoreeyay buu ahaa dalka ee ku soo galay ina ciigaal u dhiga sharciiga sameeyay buu ahaa iyo passport-ka iyo qaynuunka inuu sameeyay riyale ninkii aasaaska dawladda dhameystiray buu ahaa ninkii aqalka ingiriiska House of Commons-ka baarlamaanka galay qodobada ka akhriyay buu ahaa siilayo waa kii asna asoos xirsiga gudaha wadan la socdaa uu galay aqalka laga xukumo ingiriiska dalka boqortooyada ingiriiska buu jeedaa ee la yiraahdo number 10 down street ana wax allaala wuxuu qabtay inuu isku jeediyo oo uu hoos u shaqeysto oo miskiin uu ka qaado balood uu ka qaado iyo caburin dadka arjuuqday inay yaro ruwaad sameeyay iyo gabay mid sameeyay iyo xiridii caburad iyo waxan baa iyo keega noolo booyaan wax allaala wuxuu kana qabtay mid dawladdu hore markaa u qiyaasto kana asagu ma damcay inuu baawar ku uu asagu isku kaleegi wax walba aniga ah kulli shay ana cid wax ka maqlo iyo cid wax ka qaato iyo waxa la yaabaa qaar ilaaha waa loo talaa sida kan tan cadeena gurismadooda la yiraahay waxna kama dhageysto waxna uma sheegi karo waxna kama maqlo uma leeyna maayo dirtaba oo wuxuu dhahay in soo qabay asaga kan show of face to smile show yimaad gabagabadii markaa Cabdi maxay soo jeedin lahayd labada dhinacba muusiga xilal saanoodba oo in yar markaa horaysiray intaana gabagabada soo jeedinay ninkan Italki baa la tusay umadan meesha fadhiday Soomaaliland sheeganaysa ama isaga sheeganaysa isku dirayna hadda meel soo wada jeestaan
والله أنا ما أعرف شو جد مالين لكن خير والمكسو إذا هو صلي أنا خلاص هو حسوا خلاص شو جنن أولن كرام مشروع على شو سو سو قيس تميلن والله عندك سحقة توب هي خير والمكسيرة وحلو سو شيء ذي يا خير لاس عروض تو مبروك والله والله ما هو كفايد لو بنت أول شيء شيني وكم مقال كم قبل ما بقبله كم شيء إما كمل بسوي ما أدري إيش اسمه عليك وإيش فايد يكون هنا فيسة هذا أقدر فائدة هي كوجتة بالكو دينا فرعي كوايا كوش هذا دك بالله قصو قبائل مركن من كوي بعدو ايه توب يك صور ما دار إن الشيء كاسو نقول دهنا مع كوش هذا كبا مال أنا إذا كا أو جي مالها دم بيني عينا بيا مالها تو وعند الله هاي هل كنا كوات كيستا هدي أجل إنسان هشيسنا هشيس قيمتنا عطوا شو هالإنسان عالم كيسوي بعدو يدين كلا سحاق خلايا adii kala waan taasi tirin waa la leeyahay soo heshiis aydu kuna soo war fadhiisan meedha dhay caalamka aan hor imaad waa hadii heshiis mid kale la wale lubaante waxa u dara Soomaaliland ma jeertan waa soo geeyno ma jeertan inaanay dub ugu noqonayn ma jirto labada haday noqoto Soomaaliland bay yihiin laakiin Soomaaliland xaq daradoodi xaqoodu weyn ka helaan hadii aan ka helayn ayay ku mid gaar ah sameysteen maamulkana waxan ku leeyahay dalka waa burburshin horaa u tiraheen iskaga tag warsangeli qaar kale waliba raaceen kuwa raaceen waa kuwa waa dhulbaha oo isla dalkiisa go'so maanta u ciid laale waxa shaqo ku leedihiin ma jirto riyaad meesha keentay la iska tagna waa kaga dhaawacan ee dhaqtarka Jabuuti ku jira nuux nisaabasto waa been iyo wax qaar yar ma la yaabayo halkan sawirro hore iyo wax soo dhigay iyo fiidiyo hore maalmihii uu hadlayay iyo waxaasu ninkaasi dhaqtarku ku jira waa serious dadun tan idin sheegaya dhaqtarkii ciidamada ee ciidamada faransiiska ee Jabuuti ku jira waa run waa hataa school boy qaar sawir soo dhigay ma socodayaan kii waxa laha maanta asagoo ku dhacday oo soo imi makaabo ku socda een halkan ku socda gooja cadeeba dhexda loo galay dirqbo iyo mid aan loo ku baxsaday dhaawciisa oo talaal askargu waxa dhaqtar ka hargeysa ugu tiraya dadka laga qarinayo habeenimadiina waa la qaado Jabuuti baa lagii macaan iyo waxna lahaa dhan uu ku kaceen marka waxaan leeyahay umada dalka faraha ka qaado iska dhiib xugunka oo iscasi loo doorasho qabo hadii kale ama iscasi farsiin socon mayso sumcadii Soomaaliland cirka maraysay maamuladii horena hada ku dhoobaysay irbad caaradeedna maad gelinin isku dir iyo waxa qabato waa isku dir iyo cadaalad darro iyo ka shaqeysi iyo burbur iyo kol boqol oo rajii habadan ku dhacday iyo madaficda ku dhacay laascaanood oo dowladeed ku socotay iyo qaybta iyo garaaj ilaahba barbar iyo ayakana ka digtoonaa nabaad qoloyinka garaaj saatad you are the next isadoo to wax alaala wixii ciid ahaa ee bilka ahaa oo dhan laga safeeyay shar iyo toban iyo lix iyo toban iyo koob toban waxa ay baan kala garanay waa tii laga safeeyay hadda waa ku sheegaya maqaarsaar baa loo maqaarsaaray ina tiir iyo daba dhaqe yaa ina tiir waxa la yiraahdaa gacal dibe gacal dibaad u bixiye iyo waa loo xil saaray marka waxa la leeyahay dalka dhiib xadhigaago iyo xadhiga aynaan ka siida aad iyo aad baan mustaqbalka kaasina wuxuu ahaa quraaga weyn ee u dhun darola arrimaha geeska afrika abdiraxmaan jaame axmed oo loo garanayo yahay cabdishootari oo isagoo ku sugan dalka ingiriiska aan ku wareystay khadka telefoonka intaynu wareysigan wareysi xigo kulmayno sida ayay nabadgelyo